waxaa sii soconaya wada hadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland kadib markii xaali la tilmaamay in isfahmuwa uu ku soo dhammaaday wejiga koowaad. In maanta uu sii socda shirka ayaa waxaa ka dambeysay sida la shaaciyay cadaadis siyaasadeed oo Soomaaliland ay kala kulantay dowladda Mareykanka iyo dowladda Ethoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Yaasin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maanta shirka wejigiisa labaad uu gelayo hay'adaha meesha waxa uu ka saaray inuu hakad galay shirka labada dhinacne uu dhex maray isfaham fiican. Si waa sida loo sugaya sida shirac dhiba leh dowladda Jabuutira dhinaca dacayagoo dhabba uma haddaqeen shirkaas weli ma gaarin heer tafaasiil badan laga bixiyo. Waxa uu keliya aan idiin sheegaynaa waxa weeye in aadan loo wada hadlay, xagaayad badanna la taabtay dowladihii kasoo qayb galay oo ka mid ahay dowladda Ethoobiya iyo Jabuuti iyo hay-adaha kale EU-da iyo AU-da iyo IGAD iyo ay xogaalnimo badan heleen oo wax badan ogaadeen markii dambena markii labada dowladood la wada hadalsiiyey waxyaaba lana dhegaystay la isla afkartay dhammaan in labada dowladood halka ay ka sii wadaan wadahadalkii iyo siyaanbaqaadkii arrimaha isku khilaafsan yihiin ka wadahadalkoodii, gaar ahaan in arrintaas lagu saleeyo waxyaalihii hore loogu heshiiyey ee loo saxeexay waqtiyo hore. Guddiyana loo saaro, guddi baa la magacaabayaa, loo saarayaa labada dhinacba ka kooban, arrimahana halkaasaa laga siyaabaqaadaya. Markaa soo koobo wax intaa dhaafsisan oo imika ka hadli karaa ma jiro. Weli kama soo bixin go-aano maxaayto aan ahayn geesta kale. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlay VOA ayaa sharaxaad ka bixiyey qodobada la isku fahmay ee gogol xaar u noqonaya wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland. Dagaalkii sokeeye ee dhacay iyo intaan dagaalka sokeeye bilaaban muddo 2-3 sano oo ka horreysay waxyaaba dhacay oo tabashooyin culculus ay ka sheegtaan mar walba oo la kulmo, haddana way ku celiyeen. Mar haddii arrimahaasi jiraanna dee tabasho daawo ma hesho haddaan laga wada hadlin. Marka waxaan maanta shirka lagu gaaray isafgarad ah war arrimaha culayskoodu intuu doono ha la eghaado aan u yeelno dad hawshaas gala noo bilaaba ra'yi ka soo curiya madaxdooda ula noqda marka ugu dambeeyana uun meel lagu soo gebagabeeyo. Waxaad moodaa waxyaabo badan oo soo dhoweynaya arrinkan in laga hadlo, xalna laga gaaraa jira. Waxaa ka mid a Soomaaliya iyo Soomaaliland wadahadalladoodu iyo in xal loo helaayo waxay noqotay arrin gobolkan geeska Afrika arrimaha ka socda oo ama integrationka dhaqaale iyo dhan walba ah looga hadlaayo kaalin weyn ka qaadan lahayd runtii hadday xal hesho. Markaad ka soo tagto regionka, dadka Soomaaliyeed hadda 30 sano kala maqan yihiin inaysan weli xal helinna. Runtii waqtigaa dheeraaday waxaad moodaa isaga laftiisu inuu wax bislaynayo. Marka waa laga rajaroon yahay runtii sidii hore oo waqtiga laftiisa wax badan soo biiriyey. Shirkan ayaa waxaa ku foorara indhaha Soomaalida iyo kuwa beesha caalamka, waxaana la sugayaa waxyaabaha ka soo baxa maadaama wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland ay hakad ku jirtay in muddo ah, isla markaana Soomaaliland ay ku tilmaamto Soomaaliya in cadowgeeda ay tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa lagu eedeeyey in muddo kororsi uu ku raadinayo wadahadalada Soomaaliland. Faysal Cabdiqaadir ayaa ka waramay. Xildhibaan guuleed Ciidiruus Cige oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland mar uu la hadlay raadiyo kulmije ayaa waxa uu sheegay in shirka ka socda magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti una dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland uu yahay mid lagu furayo buuq siyaasadeed oo cusub, islamarkaana uusan ahayn shir dhab uu ka yahay madaxda dowladda Soomaaliya maadaama aysan xubin ka ahayn guddigii madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland.
xildhibaan guuleed ayaa intaa raaciyay hadalkiisa in dowladda soomaaliya ay ka gogol leedahay shirka ka furmay jabuuti mid ay ku raadinayso dib u dhaca ku yimaada doorashada dalka maadaama muddoxileedka dowladda oo ka harsan wax ka yar sanad la bilaabay wadahadalada labada dhinac. Shirkaasi marka la eego xilliga uu kusoo beegmay waa shir uun siyaasadda geesta la rabay in uun wax looga qabsado, laakiin mid yani madadaal ah oo dadki walaalaha ahaa ee muddo dheer wadahadal kusoo socday waa u taraya iyo lama muuqdo. Waxaan arkaa waa xaqay ka ahayd inay dad soomaaliyeed rabitaankooda ku timaado, waayana xukuumaddan maanta aanu dooranay ee xamar ka shaqaynaysa haddii 2017 wadahadalada soo bilaabi lahayd maanta waxaan odhan lahayn waxa waa ujeedo guul ah laga arki karo. Laakiin maanta oo mudaxareedkiiba 6 bilood ka hadhay in la yidhaahdo wadahadalada furmaya waa uun iska beej siyaasadeed oo furmay mooyaane uma u arko inay wax tahay madadhal ah. Waxyaabaha khaldan ee yacni wadahadalada aad dareemaysay wadahadalo siyaasadeed yihiin wadahadalo natiijo fiican laga rabaanay waxa ku cadaynaysa guddiga madaxweynaha uu saaray dee wax shaqaa hoy soo qabtay maynu maqal, waxay soo bislaysay maynu maqal. Hadda wadahadalkii qayb kama aha Soomaaliland dhankeega adleya baa ka socda dad uun dee hawshaa dhiigi waxaayo loo xil saaray ama hogaanka wadahadalada dhankooga ah. Dhanka waxay ahayd inay baadiyo iyo dalxa iyo dadkii hore aan u maqlanay ay ka qayb noqdaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo waxaa ku jira dad kaloo golaha wasiirada ah iyo gudisbiikarkii baarlamaanka afhayeenkii baarlamaanka socda dee wixii cidun madaxkan gacanta ku haysa ahayd inay ciddaasi goobjoog noqoto wixii hore looga wada hadlay rikoorkiisii lahayo. Hadalka ka soo yeeray xildhibaan guuleed Ciidiruus Cige ayaa ku soo aadaya xilli maanta lagu wado inuu ina ku dhawaaqida dowladda federaalka iyo shirka madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo qoysiga dowladda ee maamulka xilmadoobe. Wadahadalada iyo dib heshiisiinta ayaa fure u ah nabadda iyo horumarka Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda. Qoraal shalay gelinkii hore ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxweyne ku milgaar lagu aqoonsaday Axmed Madobe inuu ka ahaado Jubbaland muddo 2 sano ah, kaasi oo bilaabanaysa markii uu dhammaaday muddoxileedkiisii hore ee sanadkii 2019-kii. Sidoo kale war-saxaafeedka ka soo baxay dowladda federaalka ayaa Axmed Madobe lagu baaqay inuu iskugu yeero qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland si dib heshiisiin loo sameeyo dadkii ku kala rudoobay doorashadiisii u dambeysay ee ka dhacday magaalada Kismaayo, loona helo maamul isku raacsan iyo beddela kan haatan markuu waqtigiisu dhammaado. Jubbaland oo ka jawaabtay aqoonsiga ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay nasiib darro tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar walba ku dhawaaqdo tallaabooyin si toos ah uga hor imaanaya dastuurka dalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yiri doorashooyinkii dowlad goboleedka Jubbaland waxaa saldhig u ah dastuurka ku meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobadiisa 120-aad iyo sidoo kale 142-aad iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana loo maray habraac sharci ah oo ay fulisay hay'adihii u xil saarnaa Jubbaland, ayaana si cad uga hortimid go'aanka ka soo baxay fila Soomaaliya ah in maamulka Jubbaland uu yahay mid ku meelgaar ah. Muddoxileedka ciidaha la doorto waa 4 sano sida ku qeexay qodobka 7-aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, sidaas darteed ma jirto cid si gaar ah go'aan uga gaari karta muddoxileedka iyo doorashooyinkii dowlad goboleedka Jubbaland si aan waafaqsanayn dastuurka, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xaafiiska Axmed Islaan Axmed Madobe. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankoodii 2-aad ee kalfadhiga 7-aad ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha kulanka baarlamaanka ayaa ah aqrista 2-aad ee hindisa sharciyeedka nootooyinka. Sharcigani ayaa waxaa horey u soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Beelo 7-aadadii la soo dhaafay ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa la dhexdhigay heshiiska madanbayn ah. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramay. Xilli muddooyinkii la soo dhaafay xadka ay wadaagaan Galgaduud iyo Hiiraan ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleed wada dega deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaanadaas oo ay ka mid ahaayeen Cayrdaye, Miiracad, Miirjibaale, kuwaasoo dhammaantood hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliska guutada 15-aad oo kaashanaya taliska qaybta 72-aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in la kala qaado beelahaasi. Intaasi kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa goobjoog ka noqday heshiiska madanbaysaha oo laga gaaray xisadii ka taagneed deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Heshiiska ay wada gaareen beelaha ayaa u qornaa sida tan: qofkii qof dila in la dilo haddii uu baxsado dambiile, waxaa la xirayaa aabihiis, hooyadiis, adeeryaalkiis, walaalihiis,
وحان اللو موردوغي دونا حولهو دا إيا حولهي سا قفكي أوكالميا دنبيلي وحا أومدون دونا حبسي دير إن لغا قادو وحي كوب بحاي هولغال كاس وحا كام ممنوع ديغا نداسي وح قريا قفكي لغو أركو قري وحا لغو أمريا إنو ديغا قريا هدي أو كود دغا لامو ولكن يجب دونا يكون هناك اشياء اخرى لانه يجب ان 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 يكون هناك بيل او هشيس كان جاري ايا اسلقو امي ان دولك ادحيا ديقموين كان محاس ايا متبان او نقضو متكع صليق عيدا مدى عمي صاني كوليهين ديقمد عسي ايا لغو صورة ميا إلايها تنيني سنجرين فافعين رسمي او كسو بحيسو قسارة كدا شاي ويركاسي مدافية داي ديقال مياش على الشباب كو قادين ديقمد عسي بلعد goob joogayaal ku sugan degmada Balcad oo xiriir aan la sameeyay ayaa ii sheegay in ay maqlayeen hobiyaal ku soo dhacayo qayb ka mid ah xaafadaha degmada Balcad gaar ahaan xaafada Hawataako oo saliga ciidamada Amison ay ku leeyihiin halkaas waxaana dadka deegaanka ay ii sheegeen in ay jawaab bixiyeen ciidamada Amison oo ku sugnaa saliga hobiyaasha lagu weeraray habeenkii xalay waxaana wararkii intaas ay ku dareeyaan in ciidamada dawladda ay ku sugan degmada Balcad halkaasii markay hubiyaasha dhacayeen ee rasaas ay fureen manajista ilaa ay haatan cid waxyeelo ay ka soo gaartay mas'uuliyiinta maamulka degmada Balcad oo xiriir aan la sameeyay ayaa ii suurtagal waayay in aan qadka taleefanka ku haleelo saraakiisha ciidamada dawladda ayaa sidoo kale ka hadlin weerarkan madaafiic ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ku weerareen saldhig ciidamada Amison ee halkaasii ku leeyeen waa binkii labaad bishan gudaheeda ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar madaafiic ay ku qaadayaan saldhiga ciidamada Amison ee ku leeyihiin xaafada Hawataako ee degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe sidoo kale waxaa jirta in weerarro joogta ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyaan baraha control ee ku leeyihiin ciidamada dawladda Soomaaliya degmadaasi Balcad kii ugu dambeeyayna dhawaan oo lagu weeraray bar control ee ciidamada dawladda ay ku sugnayeen gudaha degmada Balcad halkaas oo qasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay muddooyinkii la soo dhaafay amniga degmada Balcad ayaa waxa ay ahayd mid aad u sii xumaanaya weerar joogta ah ay ka noqdeen in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaas ay ka fuliyaan mana jirto maamulka gobolka iyo kan degmada Balcad iyo saraakiisha ciidamada war ay ka soo saareen xaqiijinta amniga gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe.